shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa magaalada Gaalkacyo ka daafurtay internetka fiber optica oo ah adeeg xawaarihiisu sarreeyo kaasoo muddo 5 sano ah shaqadiisu socotay. Mas-uuliyiinta shirkadda Golis ayaa sheegay in fiber optica uu qayb weyn ka qaadan doono horumarka dalka. Xafladdan aan maanta ugu walqalayno ama aan haddii la ku idmahayo uga xarag jarayno dhammaadkii xariggii fiberka oo aan soo wadnay in dheer aan soo wadnay sida hadda la idiin sheegay ilaa baddu ka soo gudbay Cumaan ilaa Boosaasaan keenay kadib Boosaasa ilaa halkan oo khadkii ugu dheeraa ah baan keenay alxamdulilaah. Taas waxaan marka ugu horeysa ugu mahadinaynaa Alle subxaanahu watacaala oo na waafajiyey inay hawshaasi ay noo suura gasho. Marka labaadna waxaan aada ugu mahadnaqaynaa shacabka Puntland oo ah shacab runtii aad iyo aad u wanaagsan. Waa shacabkaas suurageliyey inay bahalka halkaas laga soo waday. Waad aragteen dhibta iyo rafaadka iyo meesha laga soo maray, haddana aysan ku dhicin wax dhibaato iyo wax shil ah iyo wax mashaakila midna uusan naga qabsan. Meel kastoo aan tagno dadka degan iyo deegaanku way nala shaqaynayeen si hawshaas ay noola furdaamiyaan oo ay noo ambabixiyaan ilaa ay halkaas soo gaadhay. Falilaahi alxamdu walminna, taas waa mahad ilaahay. Maantay qiimaha ugu jaban ee isgaarsiinta sidii mar badanba la sheegay Afrika oo dhan Soomaaliya ay noqotay, weli Puntland waxay noqotay meesha ugu sii jaban, carabtiina waxaan u noqonay nambar wal, caalamkana waxaan ku jirnaa 7 waddan ee ugu qiimaha jaban caalamka. Marka shirkadaha sidaas suurageliyey dadka waxay ka mudan yihiin ammaan iyo runtii wax wanaagsan. Waxaan rabaa marka halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan intii ka soo shaqeysay shaqada dheer oo waqtiga dheer 5 sano soo socotay. Ugaas Cabdulqaadir Cilmi Filag iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Xasan Wardheere oo hadal ka jeediyay xafladda daafurka ayaa shirkadda Golis ugu mahad celiyey shaqada ay bulshadeeda u hayso. Laakiin shirkadda Golis waxa ay dalkeenna iyo dadkeenna u qabatay aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanu nooran karnaa kabaryaasha ama shirkadaha ka qaybgala ee ka hawlgala Puntland. Shirkadda koowaad weeye waa lafdhabartii, waxaana xaqiiqa ah goollada degmooyinka, tuulooyinka, baadiyaha iyo meel kastaba inuu gaaray nacfigeeda oo la nacfisanayo. Fiber optic phase 2 marka laga soo bilaabay Boosaaso oo Gaalkacyo la yimid, marka bilow iyo dhammaystir la yidhaahdo waxaa kuu muuqanayaa wax adiga iska sahlan, laakiin juhdiga ku jira iyo xoogga iyo tacabka galay runtii aad bay u culus tahay. Ka shirkad ahaan waan ammaaninaa shaqada ay qabteen. Xafladdu intii ay socotay ayay shirkadda Golis waxay soo bandhigtay agabyo tijaabi nasiibkaaga ah oo ay ugu talagashay macaamiisheeda kana mid ahaa gaari kulu karaa, kaasi oo ku guuleystay Jamaal Ciise Xuseen oo ku sugnaa magaalada Garoowe, isla markaasina shirkadda Golis ay ku wargelisay inuu yimaado Gaalkacyo. Markii uu yimina, maamulka shirkadda Golis ay ku wareejiyeen gaariga uu nasiibka u helay. Barnaamijkii ku guuleysto nasiibkaaga Jamaal Ciise Xuseen oo ku guuleystay baabuurka waxaan leenahay barakallahu laka, ilaaha ku barakeeyo, nasiibkaaga baa ku qaadatay adigoo matalaya macaamiisha shirkadda Golis. Waxaan leenahay macaamiisha oo dhan baa guuleysatay, Jamaal baana u qaaday, ilaaha u barakeeyo. Shalay barnaamijka marka la bilaabayay waan la socday, waxaas lahaa nin dhanyaro oo Soomaali baa ku guuleysanaya, idinkii ilaahay wax noqonaayo ku guuleyso. Dad badan baa soo wacay oo ii hambaliyeyey. Qofka hadduu guuleysto waxa la dhahaa maasha Allah loo dhahaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa intii shalay ii mahadnaqday oo tiri maasha Allah halkaa ka sii wadeen. Inta kaloo arkaysa muuqayga daawanaysa waxaan rajaynayaa in dhahaa maasha Allah. Shirkadduna aad ayay u mahadsan tahay, aad ayay u mahadsan tahay shirkadda. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo. Anigusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir. PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa mobilkaaga. PayC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PayC, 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 PayC.